السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أوناكسن إذ لهانتين بداوض يا صاحبي الملك سو أجوكتان كسو دوادة برنامج كي نشاداتش دعوين كي صومالي شانل وهلكن إذ كي مجري استوديا كي يالا مغالا من يابلش قبل كمان صوت عرق مريكنكا داوض يا سيدة نوغا برتين برنامج كان ساداتش دعوين كي أيان كسو قادنا إنت بدا وحيابك للدون كاسو أن وريسو كلي نعيب بدا طابانا يا تدوينها كنا قن مغالا من يابلش قبل كمان صوت يكو كي مادة dalkii hooyo ee Soomaaliya hadaba barnaamijkan oo aan maanta wareysi kula yeelan doono Siyaad Maxamuud Cali Geele la taliyaha US Senator Amy Klobuchar oo ah senator laga soo doorto gobolka Minnesota Siyaad waa musharax u taagan gudoonka dugsiyada Minneapolis waxa uu dhawaan ku guuleystay kalsoonida inuu helo xisbiga Democratic waxaan maanta halkan ku soo gudbin doonaa bal Siyaad iyo sababta uu xilkan u doortay inuu u tartamo iyo waxa uu rabo inuu ku soo kordhiyo bulshada uu rabo inuu ku soo biiro gudoonka waxbarashada ee gobolkan Minnesota gaar ahaan magaalada Minneapolis Siyaad Cali ku soo dhawoow Somali Channel iyo Somali TV bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa bihi nasta'iin ala amuri dunya wa diin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed ee adduunka meel kasta ka jooga ee daawan doona waxaan u mahadnaqayaa cawl adiga iyo baahda Somali Channel gobolka Minnesota Siyaad Saciid Saalax Ismaaciil Dulyadeen oo runtii aan oran karo bulshada wax fiican baad u haysaan waana idinka mahadnaqayaa fursadaad siiseen adigoo mahadsan aniguna waa kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay inta aanan wareysiga iyo musharaxnimadaada u gelin Siyaad waxaan doonayaa bal annagoo og inay dad badan ku yaqaaniin haddana bal inaad isbarto bulshada ku daawanaysa kuma tahay waxaan la shaqeeyaa muddadii 7 sano ugu dambeysay la shaqeynayay US Senator Amy Klobuchar oo ka tirsan boqolka senator ee talada dalka Mareykanka haya baan u ahay la taliye sare baan u ahay waxaan hore uga soo shaqeeyay gobolka Minnesota waaxda shaqooyinka oo aan ka ahaan jiray consular waxaan ka haystaa shahaadada masterate oo ah dhinaca waxbarashada jaamacadda University of Minnesota koorn waxaan ku noolaan jiray dalka India oo aan iyadana ka soo qaatay 2 shahaado oo master's degree runtii in muddo ah waxaan ku jiray oo ka ahaa qof firfircoon masrax siyaasadda gobolka Minnesota sharaf weyn bay inay tahay in maanta aan isu taago inaan dadkii u shaqeeyo oo waqtigii la soo gaaray inaan anigu aan shakhsiyan isu soo taago waxaana arkaa in haddii ilaah qadaro inaan wax ku soo kordhin doono waxbarashada dugsiyada Minneapolis waa tahay Siyaad aad baad u mahadsan tahay su-aasheeda ugu horreysaan raba Siyaad inaan ku weydiiyo waxa weeye waxaad u sharaxan tahay gudoonka dugsiyada Minneapolis runtii dad badan ayaa waxay isweydiiyaan Siyaad muxuu isugu sharaxay jagadan yar ee uu mid ka weyn u raadsan waayo maadaama aad tahay nin aad looga yaqaan gobolkan aynu ku noolnahay oo weliba dhinaca siyaasadda dad badan waxay isweydiiyeen Siyaad tan mid ka weyn muxuu u raadsan waayo marka bal faahfaahin naga sii sababta aad mid kale oo ka weyn aad bulshada wax uga tari karta aad u raadsan weyday waa su-aal fiican oo weliba aan oran karo waa gar runtii laakiin anu waxaan isleeyahay markaanu nahay jaaliyadda Minnesota haddii ama si Soomaali ahaan aan u hadalno anu waxaan isleeyahay baahida ugu weyn waxay ka jirtaa dugsiyada dadweynaha ee Minneapolis anigana waxa aan ka turjumayaa waxa weeye baahidii wixii aan ka qaban karo karaankay qofku marka uu doonayo inuu siyaasad galo ama boos u tartamo waxaa muhiim ah inuu eego maxaa baahida koowaad ku jirta aniga marka waxaan ka turjumayaa waxa weeye waa baahida haysata ubadkeena waa baahida ka jirta iskuulada Minneapolis tayada waxbarasho ee dugsiyada Minneapolis hoos bay u dhacday marka guud ahaan laga hadlo ardayda qalin jabisa dugsiyada Minneapolis aad bay u hooseysa iskuin guud 50% weeye marka haddii 100 arday u fariistaan imtixaan 50 arday baa gudbaya arrintaas waa arrin murugale waana arrin u baahan wixii laga qaban karo laga qabto haddii aan si gaar a u eego dadka Soomaaliyeed ama dadka madowga ah ama dadka laga tiro badan yahay iyagu marka xagga qalin jabinta dugsiyada sare 40% weeye marka haddii 100 arday imtixaan u fadhiisto 60 kamid a waa guuldaraysanayaan marka ani waxaan isleeyahay baahidaasaa muhiima mustaqbalkeenna wuxuu ku xidhan yahay in caruurteenna ay helaan waxbarasho taya leh
marka anigu uma eegin shaksiyan anigu maxaan anigu helayaa ama boos intee leeg baan usoo baxayaa ama maxaan ugu tirtay mwaa state senator ama boosas kale oo maaragtay ka muhiimsan, laakiin waxaan is leeyahay booskan boos ka muhiimsani ma jiro, aniga iga muhiimsan, jaaliyadeenna iyo dadkeennana uga muhiimsan, waayo mustaqbalkii baan isleeyahay baad wax ku kordhin kartaa. waa tahay waxaan ugu maqalaa dhowaan inaad ku guuleysatay kalsoonida xisbiga demuqraadiga qofkii booskan uu tartami lahaa. sidee bay kugu suurta gashay in aad kalsoonidaas ku hesho xisbiga demuqraadiga ee gobolkan? waxay ahayd olole aan soo wadnay muddo 6 bilood. anigu bishii 12-aad baan ku bilowgeeday baan ku dhawaaqay inaan u tartami doono dugsiyada Minneapolis. waxay ku timid dadaal dheer iyo orod dheer iyo taageero aan la soo koobi karin oo aan uga mahadnaqayo guud ahaan dadka Minneapolis degan, khaasatan dadkayga anigu aan kasoo jeedo ee qowmiyadda Soomaalida ah oo si hagar la-aana oo isku duubnaya ii taageeray, oo culimada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin haweenka Soomaaliyeed, waalidiinta, yacnii waxaan dhihi karaa doorashadaydii looma kala hadhin, taasaana keentay in guushana ay timaado. dabcan sadaqadu waxay ka bilaabataa guriga. haddii dadkaa ku taageero oo taageero ka heshid ummaddaad kasoo jeeday, qowmiyadaha kalena waa ku taageerayaan. marka dadkii kalena waxay ku dhiiradeen inay garab istaagaan, i taageeraan. dadaal dheer kadibna xusbiga dimuqraadiga waxaan ku helay codkii aqlabi 100% baana ergadii maartay codkii aqlabiyada ama ku helay. runtii guushaana wax uga mahadnaqaya dhammaan dadkii soo doortay, ergooyinkii soo doortay, khaasatan si gaara dadka Soomaaliyeed baa mahad ballaaran mudan. waa tahay siyaad waxaan ognahay gobolkan inay ku badan yihiin dadka Soomaalida ah, waxayna soo galeen intii dalku ka dhacay burburkii Soomaaliya. faa'iidooyin badan waa kusoo kordhiyeen haddii noqon lahayd dhinaca siyaasadda, ganacsiga, waxbarashada. dad badan oo ka horreeyeen waa is sharaxeen, kuwo kalena wadada ayay kusoo jireen. adigu ma markii kugu horreysay oo aad jago isu sharaxdaa mise kuwo kaaga horreeya ayaa jiray? wallaahi anigu horta active baan ka ahaa xisbiga muddo hadda aan oran karo 10 sano in ka badan baan xubin firfircoon ka ahaa. dad kale oo Soomaaliyeedna waa tartameen. guushii ugu weyneed hadda ugu dambeysay Cabdi Warsame oo noqday qofkii ugu horreeyey ee Minneapolis ka noqda xubin ee Minneapolis City Council. guushaas guul aan ku faano weeye, waa guul yidi diila leh, waxay tustay ummadda Soomaaliyeedna wax badan qabsan karno oo la soo gaaray waqtigii inagu aan sharxi lahayn. waxaa kaloo xusid mudan Cabdi inuu maaragtay runtii aan uga mahadnaqayaa inuu habeen iyo maalinba hadda u taagan yahay ololahaygii ka shaqeynayo. haddaan kula hadlayo maaragtay xitaa uu maaragtay ku hawlan yahay sidii aan guushan uga mida dhalinahayn. marka waxaan ku rajaynayaa in la heli doono Soomaali fara badan oo kale oo iyaguna ka qayb qaata siyaasadda dalka, talada dalkana maaragtay ka mid noqda dadka wax laga weydiiyo. waa tahay haddii lagu doorto siyaad oo aada guuleysato oo jagadan aada hesho codkii lagu siiyo, maxaad ka qabanaysaa? doorashadu waxay dhici doontaa weyne bisha November ee sanadkan. runtii waxaan isleeyahay wax badan baad ka qaban karta. waxyaabahan wax ka qabana waxa weeye inaan wax ka qabto dhinaca qalinjabinta, ardayda qalinjabinaysa in oo hadda aada hooseysa inaan kor usoo qaado, waayo iskuulada Minneapolis dhaqaalihii waa yaalla, resourceki waa jiraa. waxay u baahan tahay in lala yimaado fikro cusub. waxyaabaha aan ka qabanayo waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo achievement gapka ama tayada ardayda, oo ardaydii ayaan isku taya ahayn. haddaan tusaale ahaan usoo qaato ardayda caddaanka ah iyo ardayda dadka laga tiro badan yahay, aanu inagu ka mid nahay oo madowgu ka mid yahay, dadka madow ka mid yihiin. dabcan inagu qudhayna dad madow baa nahay, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka African Americanka loo yaqaan, dadka latiinaha ah ay ka mid yihiin. waxaan isleeyahay xoogga saar in ay tayadooda caruurta kor usoo qaadid. waqtiyada qaar waxaa murugale 2 arday oo isku kalaas ah oo isku fasal fadhiya ayaan waxbarashadii xaggeedii isku tayahay, sida qoraalka iyo akhriska. taasina waa waxyaabaha sababay guuldarada inaanu hadhowto ilmihii ku qalinjabin waqtigii loogu talagalay. marka waxaa iga go-ay inaan tayeeyo macalimiinta, inaan tayeeyo waxbarashada, inaan hubiyo in arday kasta uu guuleysto
أو منيابلس إسكولة دكتا خاصة وحن حوجة سارية دتك أوبهن إن هاد دك دك مرت لوج عن قبته الله عاويه سيد مستوى ده رسقاد واطعي وحكلو جرى أرين أي دتك أنت بدن إشوي ديان أو سومالي ده تاسو أح إنه دل كان إنه تشجنه لقد يشكوت أي تاي لقد إنجليزكا لكن قفك لقد إشج ليه هي أما أول شيء وأكوها اللي كرا وحن مغلي إن إسكولة منيابوليس أي سومالي دكوب بديهين إن ألاقو لجن لقد أفك سومالي أو تاسنا أي سورتجلسي إن أي علمه اللوبان ب وحلو يقان لقد أف سومالي تاسنا وحلو أذين يا مذاحد السومالي أم هرجوج يا شدت كلو يقانه وأن علي سارن أرنتاس أذيع محات كلا سعطة حديث أي جرت محات كقبن كرتا إن علمه كوه هذا لقد أفرب ذن وحي وحكتر يسا فهنكيس إنه وحنا هيدا سوماليت دقن بالنا هاي دلكين وكحرنا هاي وأنا كحرنا دونا وحن تعالى هاي إن عروتين إنه أيوه لهم فرصة إن الله اللي كران أما إلا وذاي كران هذا دتك إيه الكينها إدلك تشوي لو قد أفك سومالي وحن ربع حوج إنا صاروا وحن كود داليا إن بالحيسد ها دو حيسد هان لو برو عروتة تازنا وحي وح كتر يسا إفن علم جانا حدا بسكولة الغرقو بيسيطة ينسا وهور مر بيكينسا انت انا هدو كتري هاوشا واقلي مدح بضن بان خلاش شاكيستي وحان كورة شوينا إنا إن إنا أريتا كمرا لين دونو لكن يدو قول يدو وا دو وح هل جان دي ربعان وح ير هدو بروغرام كواس عدا لكن وحن كورة شوينا إنا نهيلي دونو فرصة في عن إن المكس تو اسكولة من يابلس لكتا وافك الصومالي سفي عنا واحد دونو سفي عنا وقري دونو إن شاء الله واطاي إن مقالة دان وحا يمي وزيرك وحبا رشادة دولك المرايكن كا مالاكو لانتا عدوغو كنتي هادا أنا يو فوكس كي وحوي ودكسية دا من يابلس تلادو دادكا إكاقو دوار ربانا كمين نقضو مش دتك دليش يأمن تبع مدن أيان ماركتي إن ربعنا كم ينقضوا مركا حدا مهمة دي دخوة رنتي معها جودة عند الكمريكين أركتي ده يدو حكوا أدنت هاي من يابلس بابليك سكولز سيدا حوقة قبلنا حوقة روح حسارة يا من يابلس بابليك سكولز من يابلس بابليك سكولز دخلي جو حكاية لا قبل كمان صوت وحا لعقت السيا أغلق سنتك مينيسوتا يو هاوسكا يو غوفرنر مركا أنا مهمة دي كوي حوي سان حرير شوكتا يو صاحبتين مولا يانا لها وسيرك واح برشادة قبل كمينيسوتا منيابلس بابلك سكولس وحا هوسي مادة كوبي تتباتن سكول منيابلس بابلك سكولس ميزانية دو حوي تدوب غول إنك بدن تدوب غول يلا 10 مليون دولار كمريكا شغالها من يابلس بابل سكولز دي تبع حوي لحكون وشغالة إن كده لحكون وشغالة مركا أنا جو هوش إيتا لو هوش أسوي واتي طبعا سياد أولاد دور سياد كجرتا قفكنا أولاد دور سياد مركو كجرو وحا الله كل ما ددوينها وكرر دينا يعطك طبعا وحا الله كل انتا هو يوين صوماليات أما أبيال صوماليات أما يوين صوماليات لباتوين كأغفر بضان أي كوشيغان محاكم ده لباتوين كأغفرها بضان رنتي ليبكو أفر بضان وحيابها كم إذا حكم إذا إن أنا أردد هيلين عاومة دارادة وإلمي مركو سكول كي مادو أنا هيلين قرقار كفلان سيدي هدي إلمي كل تحق حساب توكالي سي لوغ عاول لها وقت يدا قار واتشران بروغرامية لكن بروغرامية دا سي وحان أسلية هاي سفي عنو ما عاونا يعني arintaas waa mid waxyaabaha kale oo kamid ah waxa kamid ah ay ka cawdaan graduation rate arinta ka hadlayo kala ardaydu aan qalin jabinin waqtiga lagu talagalay waxay ka cabanayaan kala tayada inaan la tayahayn ardaydi kale cadaanka ahayd waxa kale oo kamid ah in hadhow markuu ilmuhu iskuulka baxo darajadu kaga baxay ay ka hooseyso darajadii kale walaba ay jiraan runtii arday far badan oo Soomaaliyeed oo guulo waaweyn oo la taaban karo oo lagu faani karo soo hooyay gobolka maartay meel muhiim ka galay laakiin guud ahaan
waxaynu waxaa lagama maarmaana in la tayeeyo waxbarashada xagga iyaga dhinaca gaadiidka basaska qaada waqtiyada qaar kood soo daahaan alxamdulillah arintaas intaan hadda hawshan ku jiray wax badan baan ka qabtay tiina waxay keentay in guud ahaanba bal siyaasadda iyo nidaamkii lagu dhaqayay basaskan in dib loo fiiriyo oo hadda durba ay bas ilmihii kasoo daahaya aanu jirin cabashadu laguma soo koobi karo runtii laakiin guulana waa jiraan lagu faani karo waa tahay siyaad soomaalidu waxay tiraa oda dhexmeed sida loo kala sarreeyaa loo kala qaadaa maadaama ay dadkii cabashooyin fara badan kugu sheegteen kuweeba adiga miiska hore kuu saarna isleedahay haddii lagu doorto waad waxbaad ka qaban kartaa labada harta wax badan baan qorshaha iigu jira arrinta iigu muhiimsan waxa weeye hadda oo xagga saaraya oo aan rabo in isbedel degdega laga arko waxa weeye waa graduation rateka in ardaydu qalinjabintu tirada ardayda qalin jabinaysa ay ka badato tirada guul daraysanaysa waa halgan dheer laakiin waxaan ku dadaalayaa inaan hawsha sida ugu dhaqsaha badan waxuga qabto waa tahay ololahaaga doorashada waxaad sheegtay in bisha november ay tahay maalinta codbixinta ama doorashada la gelayo xaggee bay hadda wax kuu marayaan adiga ololahaagii maxaa kuu hirgalay rajadaadu inteeba la-egta rajadaydu aada iyo aada bay fiican tahay ololuhuna meel fiican buu marayaa waxaa xusid mudan inaan helay kalsoonidii xusbiga dimuqraadiga xusbiga dimuqraadiguna waa xusbiga talada haya minneapolis muddo dheerna hayay marka walwal kama qabo inaynu guuleysan doono dadka soomaaliyeedna taageerada iyo dad yawga kaleba haddaan runtii kuu sheego yacni taageero lixaadlaan ka helay cid walba oo runtii dhinacna ammaano ah marka dadku kalsooni ku siiyaan waxay ku muujiyeen kalgacal aniga waxaan u arkaa in mas-uuliyad dheeraada sii fushay marka aniga qudheyd waxa weeye inaan ku dadaalo inaanan noqon qof maaragtay ilaahay baa ka baryaya inuu ugu guuleeyo oana noqon qof ammaanadaas dayaca waxaan ku rajo weynnahay in aan guuleysan doono waxna ka qaban doono waxbarashada minneapolis haddii ilaaha awoodda la hidmo waa tahay dadka soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa dadka soomaaliyeed ee ku nool gobolka minnesota waxaan ka codsanayaa guud ahaan inay sidii walaaltinimada lahayd ii garab galaan ila shaqeeyaan doorashadana aan wada guuleysano haddii aan guuleysano caruurteena guuleysatay mustaqbalka caruurteennuna waa waxbarashada muhiimadda koowaadna waa laga maarmaan inaan siino waxbarashada haddii aan rabno inaan guul gaadhno waxaan idinka mahadnaqayaa sidii fiicnayd aad ii doort ii garab istaagteen si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa culimada soomaaliyeed runtii oo kambeynkayga ka ciyaaray door weyn iyo waalidiinta caruurtooda dhigta minneapolis dugsiyada minneapolis marka waxaan codsanayaa inaad walaalayaal sidii horeba aad igu taageerteen hagar la-aan tahayd aad ii garab gashaan ana waxaan ballan qaadayaa anigoo maaragtay ilaahay tala saaranaya inaan ka mina dhaliyo hadaafta aan leenahay aanan noqon qof mas-uuliyadda iyo ammaanada aad saarteen aan dayicin waa tahay qurba joogta maxaad kula talinaysaa xagga waxbarashada guud ahaan qurba joogta waxaan kula talinayaa meel kastay joogaan runtii waa arrin challenge ah in caruur lagu koriyo dhulka qurbaha ah laakiin waxaan ka codsan lahaa qurba joogta meel kastay joogto hadday noqon lahaa jaaliyadaha yurub kuwa kanada in muhiimadda koowaad la siiyo waxbarashada ummad waxay horumar ku gaari kartaa waxa weeye waa haddii ay waxbarashadeedu sarreyso qofkuna wuxuu horumar ku gaari karaa waa waxbarashada marka waxaan dhihi lahaa muhiimadda koowaad aan siino waxbarashada oo ah asaaska nolosha bini aadamka diinteennuna ayna farayso ilaahi subxaanah wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun miyay simayin dadka aqoonta leh iyo dadkaan aqoonta lahayn axaadiista kusoo aroortay ee inagu dhiirigelinaysa inaynu xoogga saarno waxbarashada yacni lama tirin karo inaynu danteenna garana ayaa muhiima kana shaqayno wanaagga iyo sidii midnimadeena uga shaqayn lahayn si caruurteena u guuleystaan oo waxbarashada u guuleystaan taas marka haddii aan samayno inaguna waxbaan istari karnaa haddaana qurba joog dadkeena dhulka joogeen waxbaan tari karnaa marka muhiimadda koowaad aan siino waxbarashada saasaan isleeyahay
سياد أو دمبين من صوماليا تاي قرب جوجا قال له يقانو قال لي يراه مستقبل كيشو أي ضد بدن خرجك قبان ما دام هدا عجلا أشرح أنت سياسة الصومالية إنما أنت عليك وحرجة أما كاجي جرتها إن أدهدو أما أجلك قبطو أما أدحل وترتنتو الصومالية ودلن شعلاي دتك يقولنا مارتي رنتي مسكحي إذا كان مقنا مرة بقى وح يجهر تاجن إن أنا أشقي أنا مشرو لكن أنا واحد سلاي هاي هدا هول بنكو شرا هوش أنا مهمة إن تي إن بمضان إن أنا وحكي قبطو أنا يقول إذا حيت عبر بيتها هدي ده هوش أنا كسب حق ده هول كلا نوان وها قلت هيك لكن أنا يقول مارتي أنا شغل في عقبا ده وحنا مرة إن عدالة هنا ملك لا يسكت هيو وحن كلو يدنا حسين مدن هدا إن دت سومالي هذا مسؤولين أي شيء مدح سومالي سجوا دهان يو نحن وحن كلت لها إن أي أمانة ده أي سيدان ده أنا ضيعين إن يسكتوا من هذا إن أي كشقة يان إن أي دت كا أي معمولان أو نحن أو نحرستان أدون كانوا ولا جت جيا قفنا نوران ماي قف كستين وكتب تاريخ ونكسن وحن كلو قاعد سن لها مدح سومالي ملك سيتشوغان واتاي سي اني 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 ان واخا كسو خلافه كدمهيان ودا هادل يا ولالتنمو واتاي ادي اد بادو ما سنتاي وانا كاغي ماد علينا يا برنامج كي مانتا غلا قاداتي دا وديال برنامج كانال كودي كي ماني وا سلام سومالي شانل اي سومالي تي في مينيسوتا وونا ها برنامج كي سادا شدعوينكا او مانتا مرتي غو اها سياد محمود علي جيله او اهلا تليا يو سناتر ايمي كلبشر او اه سناتر لا سو دورتو غوبلكا مينيسوتا سياد واخا هدا مشرح و ياهي مشرح أنت قدونك الدكسيدة من يابوليس وبرامج كأني هذا بضاوة ديال برامج كان سلاش العدوين كات كلاش عن كرتو facebook.com/onsalashalعدوين كيوتيوب كنا واحد كلاش عن كرتاه سومالي تشانل يوتيوب واحد كلو كلاش عن كرتاه سومالي تي في أوف مينيسوتا برامج كان واحد صوص عاري سياسة عيسالة واحد كلو تكدو بردي ورينا كاميرا ذي فرصة بس كلاها محمود علي حسين الله يقان اسمه حريرنتو وأنا وعون وشراء مرتدنا وسياد وعدكين أباهن فضلا سياد سي عدكين هدي الله ود الأقلاده انت ايام كسو غبغبين يا برنامجكي دمانتي وحان ادك تغينا نبد غليو امانه الله اسارك دمبه او خيسله وان كوماتنتين داوشدينا برنامجك سداش دعوينك دمانتين بقى.